abtu wadanka ma baahna qoriyo deganaan buu baahay ka dhade siiriya bariga dhaxmaareeyay ayaa dagaal wax lagu hela ku hela wadanka wuxuu baahan yahay in wax bartay soo dhaw halkan barta xuriyadda ku kulanay badareenka ka hor walaa dareenkiigu kaxsay maanta waa maalin farxad leh aad noogu weyn waxaan leenahay xisbiga wadane jiro joog waanad guuleysanay saadar dhaartii kaliyana ku hadhay waanan ugtagayna madaxtooyada muuse bixin waxaan leenahay bay bay hordhada muuse banaan baxay in wadada u taagnaa cadeeyada u taagnaa lixdii saac ka soo kalahay sulu cabdiraxmaan cabdilaahi uu guuleysan lahaa sulu xisbiga wadane uu guuleysan lahaa magacaaga adoo ku bilaabaya beerta xuriyadeena ku kulanay baldareenka ka hor magacaygu waa kooka ka qeyb magaraansa beerta xuriyadeena joognaa caalinkeena kor u qaadaynaa wada baaldigii xisbiga oo maalintii xisbiga waa maalin dhimata toddoba cisho marka wallahi maanta aad iyo aad baan faraxsanahay musharax wuxuu joogaa boorama guddoomiyihii burco annaguna xagga maashadana gowdhe xeergiisa caasimadu way ismuujisay dhammaantood labada afarood bay taageen xisbiga wadan maxaad ku dooratay xisbiga wadan waxaan ku doortay cabdiraxmaan ciiran horta ku doortay gowdhe ninka wax soo bartay diblomaasiga abtu wadankan uma baahna qoriyo deganaan buu baahanya gowdhade siiriya bariga dhexe maaraytay ayaa hadda dagaal wax lagu helaa ku helaa wadanka wuxuu baahan yahay in wax bartay oo degan wadanka isbedeli karaa dadka isku geyn karaa heshiisiin karaa midayn karaawalaal bilka koowaad adigoo magacaaga ku bilaabaya baldareenkaaga walaal waan dhowey magacaagsan shaqad xaad xasan maala dhaa wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan faraxsanay waayo intan imise sanaan sugeynay maruun dhacdo wallaahi bilaahi urur walba maan tegi jirla ka sanadka maanta wallahi waan faraxsanay shantii subaxnimona waan soo kacay wallaahi aad iyo aad baan faraxsanay ciran waxaan u rajaynaya guul wallaahi dhowey wallaahi dareenkayga aad buu shucuurtiisa u kacsan yahay ma garateen maanta waa maalin farxadeed baan odhan karaa maadaama uu dalka isbeddel doonayo kolleytol waan soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub aad umaadsan soo dhow halkan barta xuriyadda ku kulanay baldareenka ka hor walaa dareenkaygu kaxsay maanta waa maalin farxad leh aad noogu weyn waxaanu leenahay xisbiga wadane jiro joog waanad guuleysanay saadar dhaartii oo kaliyaana ku hadhay waanan ugtagaynaa madaxtooyada muuse bixin waxaanu leenahay bay bay hordhadha muusew maama soo dhowo marka koowaad beerta xoriyaddeena ku kulanay maanta ahayd maatii koowaad ee ololaha banaan baxay in wadada u taagnaa cadeeyada u taagnaa lixdii saac ka soo kalahay sulu cabdiraxmaan cabdilaahi uu guuleysan lahaa sulu xisbiga wadane uu guuleysan lahaa badweynta wadani in ay shacabka wadane aad baan u salaamaya gaar ahaan isbedel doonka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aad u ajiibteen halkan aad fariin baan uga marinayaa maayirka magaalada hargeysa cabdikariin maxamed mooge liibaan aad baan u salaamaya waxaan ku leeyay boqortooyo waan ku salaamay in maxay hayde isbedelkuna ha noolaada baan leeyahay isbedelku ha jiro ha jooga baan leeyahay faraxsanaya horta magacaygu waa maxamed daahir faarax waxaan ka mid ahay xusbiga wadane isbedel doonkaan ka mid ahay waxaanu maanta halkan u nimay inaanu sabooro madaxweynaha mustaqbalka dhow maxamed cabdilaahi ciiro iyo xusbiga wadani waxaanu leenahay maanta ishii bugtay ku bikaacso lixda gobol saddex iyo labaatanka degmo sida loogu bannaan baxay ee loo soo dhoweeyey xusbiga wadani waa aragtaan waxaanu leenahay kulmiyo iska quuso war quuso wax alla wixii aad samaysay waa la og yahay dadku caamiye maaha dadka caqligoodaha caayn yar iyo weyn rag iyo dumar way ku arkaan way ku garanayaan qabiil iyo waxaan macno lahayn iyo xamar baa loo socdaa iyo waa huwan iyo waa cadowga gudaha riwaadahaas way dhammaadeen filinkaa waa la daawaday maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121